حكومة دو تاسو غين سمي الله حدو ليري لما قصنو والله حدا ميارتين حفيظ ولا بس كذي سيبو وطا كده كدور الشيخ واحد كبير إنه مش شيء لبذا دور الشيخ تهرني سا وارن سياسة يجنا وما تحلو وشقدو دمي هين أنا قلنا حل بنا هان تاسي مدام تهاي رن سياسة مكمل من تشيدين إن حلقة سياسة جاء وطا دلوا مريا وياك ميت هين وحلا غريو جد إذا أريمه جدها أمن جا جلها وكيل ذا الصومالي لأن أيام ما أنت كلن ليه شيء حبناها كوميشن كدورشوين كقرن كصومالي لأن كلن كاسيو يوربعين تودي بتشوكا هيد أيام مركي وصورنا ما ذي وحوا حيابيها يكود هاد لين كور بحيي قدوميها جد إذا أريمه جدها يا أمن جا جلها وكيل ذا الصومالي لأن حلبان أحمد يوسف نور جروشة إن ما أنت صدق ذي بشيل لبيو طبنات لبكون يلا بيا لعتن waa halkan waa xarunta golaha wakiilada nagu qabsamay kulan dhaxmaray labada gudi ee kala gudida doorashooyinka qaranka iyo gudida arrimaha gudaha iyo amniga difaaca golaha wakiilada kulan kulankaas wuxuu ahaa kulan caadi ah oo shaqo anaga ayaa gudi ahaan dalbanay in kumisha ku noo imaado maadaama aanu nahay golaha wakiilada gudida u xil saaran wada shaqaynta gudida doorashooyinka waxaan ku xogoreysay in hawlahooda ay qaranka ugu xil saaran yihiin doorashooyinka iyo diiwaangelinta arrimaha la xiriira si wanaagsan u waafayay noogu warrameen wixii xildhibaanadu u arkiyeen inay muhiim yihiinna way weydiiyeen si fiican oo jawi safkarada ayuu kulankaas noogu dhammaaday ilaa imankana waxay noo sheegeen in shaqooyinkoodu si wanaagsan ugu socdaan waxaanu markaa isla garanay in kulamada iyo dawada shaqeynta halkaan nooga sii socdaan iyagoona da hawsha adag ee wadanka u hayaan ilaahay u fududeeyo annaguna wixii aanu deesaq ahaan la qaban karayno inaanu la qabanno oo aanu saha garlaana u dhow ula shaqeyno kulanka guud ahaan intaas u dhaafsanaa wax kale oo aanu ka wada hadalay ma jirin su'aashaada sidii fiican uga jawaabo labada doorasho ta horeynaysa waa arrin siyaasi ah iyagana uma taallo oo shaqadooda may ahayn annaguna xildhibaan ahaan taasi maadaama ay tahay arrin siyaasi imika uma aadna jeedin guud ahaan shaqada komishanku siday u socoto iyo qabanqaabadooyinka doorashadii baynu si guud u weydiinay si guudna way noogu jawaabeen jawaabtaas waa intaa xalka siyaasiga wadada loo marayaabay ka mid tahay in wax la qariyo inaan wax walba la sheegin in arrimaha qaarna dabada laga wado qaarna gudaha marka waxay la tahay khilaafka xalintiisa ay dantiisa ku jirto inaan wax walba kor loo qaadin jawi wanaagsan oo farxada baanu dareemaynaa kulankayaga khilaafkanina xal buu iska heli doonaa insha allahu wax waliba waxay leeyihiin jarantara ay maraano maray cusub yihiin iyo maray meel dhex marayaan iyo maray dee bislaadaan xalku markuu bislaadaa buu imanayaa iminkana meel wanaagsan buu marayaa wadada xalka loo maryaabaana ka mid tahay in arrimaha qaar mararka qaar dee si hoose loo wado oo markiiba aan iyadoo wixii aanay diyaar ahayn saxaafadda lagula boodo marka waxaan ku oran lahaa xalinta khilaafka siyaasigee jira waa lagu jiraa oda dhinacyad badan baa lagaga jira cid walibana kaalin bay ku leedahay laakiin wax imika halkan aan ka sheego diyaar uma yihiin guddiga doorashada wax ka qabiyaan uma sheegin waxay noo sheegeen howlahooda inay si wanaagsan oo jadwalka iyagu ay dejisteen ay ku socdaan oo ay dee goboladoodii iyo degmooyinkoodii iyo maamuladoodii iyo tababarkoodii shaqaalaha iyo diiwaangelinta doorasho walba ka horreysa iyo qabanqaabadooda ay wataan marka wax ilaa imika cidhiidha ku ah nuumay sheegin si wanaagsan baanay u shaqeynay iyagaa ku dhawaaqayan baalinta ay diyaar yihiin laakiin waxaa noo sheegay in qabanqaabadeedii si wanaagsan ugu socoto xukuumaddii dawa taa shaqeynaysa xafiis waliba saa kama shaqeynayo xisbiyadiina way shaqeynayaan wallaahi arrimaha erayada siyaasiga iyo weyna kala fahintaan ku dhiinno arrimaha dee waaqaca xukuumadda wataa shaqeynaysa meel la xidho layidhi lama aqoonsano waa la xidha miya aragteen xafiis waliba shaqadii siibuu wataa waa maxamed axmed cabdilaahi maxamed xudayfi wararka laanta afka soomaaliga telefishinka c b a hargeysa waw wasbiirkiisu fiican saaxiiba waad ka heshay samaha maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa